بعد جبرور اسبانو دنهاي وحصو ساري ناس بدل دونكا تتكيغانا وحباغ دير وفرين دير او ديرينا إذا يوديار قلوبان اسبدل دونكا أوي فرتودة كعيل بحان أوي كعار قوستان بانو ديرينا قدي قدقان كبالها جبرير يونيسا اسبدل دونكا وكلن ورباهينات كو قبتاي هوتيل سوية مقالة دبورة ما هيا وحاي شاعيين إنا دي سيان مرشحين تحس بيقى معارض كاوداني guddigan oo hadalka iska kala dambeeyay ayaa fariin u diray bulshada ay matelaan iyagoo ugu baaqay in ay fartooda ku argoostaan guddigii jibriil yoris ee qay isbeddel doonka xisbiga wadani ayaa nahay waxaan halkan ku cadeynaynaa inaan nahay guddigii jibriil yoris ee isbeddel doonka ee la shaqeynaysay xisbiga wadani soo saaraysay uu madaxweynaha ka yahay maxamed cabdillaahi ciiro madaxweynaha ku-xigeenkana ka yahay maxamed caliyaw cabdi waa iyaan soo saaraynaa waxaan u diraynaa baaq dheer oo fariin dheer u diraynaa dadkayaga aan isbeddel doonka ah waxaan u diraynaa baaq dheer inay u diyaar galoobaan isbeddel doonka halkan anu waxaan ahay guddoomiyaha guddida jibriil yoris ee isbeddel doonka waxaa halkan iga horeeyay iminka guddoomiye ku-xigeenkii waxaa noo bilaabay xoghayihii sidaa baan u dhisannay guddi dhisan baanahay guddi dhammaystiran baanahay baadi jibriil yoris baan u dhannahay waxaan soo saaraynaa isbeddel doonka dadkayagana waxaan baaq dheer oo fariin dheer u diraynaa inay u diyaar galoobaan isbeddel doonka oy fartooda ku ciil baxaan oy ku aargoostaan baanu diraynaa badbaado waxaan ahaanu guddi jibriil yoris baan ahaa dhammaystiran waxaanan ahay badbaadada somaliland siday ku badbaadin lahayn baanu soconnaa waxaanan u soconnaa xisbiga wadani inaan soo saaran u soconnaa waxaanan u soconnaa nabadgelyada somaliland ilaahaynu inoo badbaadiyeen barga eena ilaahay isbedelkaana waan u soconnaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga jibriil yoris baan ahay waxaanan u soconnaa isu raacsaya jibriil yoris dhammaantii wixii maxaan ku dhahay guddidaa ka mid a waxaan u soconnaa xisbiga wadani inaan soo saarno annaga oo ah guddidii jibriil yoris ee isbeddel doonka xisbiga wadani u taagnayd waxaan halkan ku caddaynaynaa inaan u taagan nahay inaan badbaadinno waddanka somalilan isla markaana aan soo saarno xisbiga wadani musharaxiintiisa madaxweynahiisa madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo xisbigo inay soo baxaan in diyaar u nahay waxaan u sheegaynaa dadka aan naga dambeeya ee aan odayaasha u nahay duqayda u nahay inay nala qaataan hadafka aan wadno ee aan u soconno inaan badbaadinno dalka inaan xisbiga wadani soo saarno sidaasaan ku boorinaynaa meel kastoo ay joogaan baa dadka dadweynaha aan hoggaanka u nahay sidaasaan u sheegaynaa